daawadayaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka bandhigga. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba waxa kusoo kordha xaaladaha dalka Soomaaliya ka jira, haddii ay tahay dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Barnaamijka sidoo kale waxaynu ku eegnaa waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidan aynu ku noolnahay kusoo kordha ee ka soconaya. Haddaba barnaamijkeenna waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu idinkugu faafidi doono waxaa ka mid ah: halkee bay maraysaa arrintii ku saabsanayd doorashada madaxweynaha galmudug? Maxaa caqabadaha oo la filan karaa in ay ka hor yimaadaan heshiiska dhowaan ay gaareen dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta galmudug? Ahlu sunna waljamaaca sidee u doonaysaa inay uga qayb gasho doorashadaas? Haddaba tan iyo markii uu dhismay maamulka galmudug, maxay dadka deegaanadaas ka faa'iideen? Maamuladii horey u dhisnaa ee xubin iyo xeeb iyo maamulkii galmudug markii ay isku biireen, islamarkaana la dhisay maamul guud oo dadka deegaanku ay yeeshaan, haddaba dadkii deegaanka ma heleen wixii ay ku hamiyayeen? Mise waa ay uga sii dartay xaaladii ay ku jireen? Haddaba barnaamijkan arrimaha ayaynu si weyn diiradda ugu saari doonaa, innagoo barnaamijka ku marti qaadnay oo aan uga mahad celinayno kasoo qaybgalka uu noogala soo qayb galay Cabdulaahi Cali Baarleex oo ahaa madaxweynihii maamulkii xubin iyo xeeb, kana mid ahaa raggii siyaasiyiinta ahaa ee wax ka aasaasay maamulkan hadda shaqaynaya ee galmudug, tanaasul fara badan la sameeyey. Haddaba barnaamijkeenna arrimaha ayaynu ku eegi doonaa. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka bandhigga. waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaanu gudageli doonaa innagoo guud ahaantii ku eegayna galmudug iyo halka iminka marayso iyo waxa la filayo in ay dhacaan. Haddaba intaynaan u gudbin qaabka iyo sida ay wax u socdaan, waxaan jecelahay warbixin uu dhowaan magaalada Cadaado uu nooga soo diray wariyaheenna oo isagu ku sugnaa goobtii lagu kala saxiixanayay heshiis dhex maray dowladda federaalka iyo maamulka galmudug, kaasoo dib loogu dhigay doorashada. Doorashadaas waxaa lagu ballamay 3 in ay dhacdo, hase yeeshee dad badanna waxay muujinayaan inaanay taas suurtagal noqon karin, inkastoo dowladda federaalku ay ballan qaaday inay arrintaa ka dhabayn doonto oo ay wadahadallo dhabah ka dhex dhalin karto maamulka gobollada dhexe ee Ahlu Sunna Waljamaaca ay leedahay iyo maamulka galmudug ee xaruntiisu tahay Cadaado. haddaba warbixinta aynu dhageysano kadibna waxaynu u gudbaynaa barnaamijkeena qaybihiisa kale. aanu ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ay la yeelanayeen golayaasha fulinta iyo baarlamaanka maamulka galmudug ayay ku wada gaareen heshiis ku aadan xilliga ay dhacayso doorashada galmudug iyo wadahadal lagu heshiisiinayo Ahlu Sunna iyo galmudug. heshiiskan oo ka koobnaa ilaa iyo 3 qodob waxaa dhanka dowladda u saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Saciid Juxa, halka dhanka galmudug ay si wada jir ugu saxeexaan madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha galmudug. xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka ee dowladda federaalka ayaa warbaahinta u akhriyay heshiiska maanta galmudug iyo dowladda Soomaaliya ay wada gaareen. wadahadallo qoto dheer iyo shirar badan kadib, wafdiga iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka galmudug waxay isku raaceen qodobada soo socda: 1. in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha galmudug ee horey loo qorsheeyey in ay dhacdo 10-4-2017 lana qabto 30-4-2017, taas oo waafaqsan codsigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ahaa in dib loo dhigo doorashada madaxweynaha galmudug. 2. muddada u dhaxaysa 10-24-2017 waxaa soconaya wadahadallada dib u heshiisiinta galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo hirgelinta qodobada heshiiskaas ka soo baxay. 3. muddada u dhaxaysa 25-30-4-2017 waxaa la qabanqaabinayaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug oo dhacaysa 30-Abriil. waxaa saxeexay heshiiskan Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalkii dib u heshiisiinta,
محمد حاشي عبدي مدحوينة كفجينكا قلمرو أهنا كسية هيها حلكة مدحوينة قلمرو علي قاع العصر قدوميها بارلمانكا قلمرو إيو محمد حسن جيلي هو قدوميها قدقة دورشادة قلمرو وسير كارمها جودها فدرالك الصومالية عبد فارح صديد أي شقين دولة الصومالية يكون ذلكيسو سدو وقتك كوبان جودا قنجلي لها هشيس كان أي منطقة صحيحان وحن رجعين نهوش على سدو أنو قاري إن أي مرد شو وقتك أنو هيسمنا وحن كود ذلك دونا إن أنا هوش على سدو وفدت وصورت جله أنو هوش أوجله مركان حمر كنا قلنا إن عيلة يقصيسو ورنا waxaan rajaynaynaa inay si niyad furan ah oo niyad sami ah oo ay wax walba ku hormarinayaan dadka iyo deegaanka iyo xaaladaha taagan in la soo arimaha la fududeeyo arimaha siyaasadeed sidoo waxay noqdeen waxyaalaha Soomaalida ragaadiyay marka waxaan jecelahay in danta arinta loo gudbo xogaanona saari doona kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku xigeenka galmudug maxamed xaashi abdi ayaa ugu baaqay in ehelu suna inay tixgeliyaan dadaalada ay wada dawladda Soomaaliya si loo mideeyo bulshada galmudug waxaan rabaa in halkan baaq uga diro runtii darafka kale oo barnaamijkan uu qoseeyo oo ehelu suna wal jamaa waxaan marqaati ka ahay maadaama aan laba sano muddo ku dhaw aan madaxweyne ka ahaa madaxweyne ku xigeenka dawladda galmudug in isku dayo badan oo isku daynay arintan oo hadda ka hor dhacday ee fashilmeen waxaan ka bareynaa oo ka codsanaynaa in arintan aqbalaan si hore u aqbaleen dawladda federaalka cusubna ay fursad siiyaan arintan ay nooga faa'iideeyaan anagoo dhan hadana reer galmudug aan u midowno sidii galmudug maareeyti mid aan u mideyn lahayn runtii anaga waxaan fursada u bixinay inaan idin helno adinkana waxaan leenahay inaan heshaan waxay idin tahay aad muhiim u ah arintaas in laga wada shaqeeyo aad iyo aad muhiim u tahay waxay daawadayaal warbixintaas dhawaan ayaa ahayd markii uu tagay magaalada Cadaado wasiirka cusub ee arrimaha gudaha dawladda Soomaaliya mudane Juxa iyo wafdi uu hoggaaminayo ka way labada dhinac isku waafaqeen oo ay ku heshiiyeen hadaba arrimahaasi oo dhan waa uu iman doonaa balse sidaan horay kugu sheegay studiyeena magaalada London waxaa martin noogu ah Cabdullaahi Cali Baarleex oo horay u soo ahaa madaxweynihii maamulkii xubin iyo xayab karam mid ahaa raggii ka soo shaqeeyay in dhidibada loo taago maamulkan iminka hawshiisa la wado ee galmudug tanaasul fara badanna ka soo sameeyay bishii Juulay sanadkii 2015 ayuu si rasmi ah madaxtooyadii xubin iyo xayib ugu wareejiyay madaxweynaha galmudug ee la doortay iyo maamulkii xilliga la dhisay si marka dadka deegaankaasi ay u yeeshaan maamul ay iyagu ayahooda ka tashadaan oo wax badan ka qabto baahiyihii markaa jiray waa tahay Baarleex ku soo dhawow studiyaha Kalsan ee London marka labaad waxaan jecelahay waagaas fikirkii kugu jiray iyo sida hadda uu noqday maamulkii galmudug laba sano ku dhawaad kadib maxaad u malaynaysaa inay wax iska bedeleen mise rajadaadii weli way jirtaa waa maatantahay walaalkeena gaara waa kaaga mahadcelinaya jaaniskan aan maanta isku helnay waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo shaqooyinka iyo culaysyada iyo dhibaatooyinka jira sida ay iskaga caawinayaan sidoo kale abaaraha maanta Soomaaliya ka jira ama dhibaatooyinka iyo qaraxyada ka jira ummadda hadday iskaashato unbay wax ka baxdaa waxaa muuqata ummadda Soomaaliyeed maanta inay iskaashi badan muujinayso dhinacyo badan leh taas marka waxaan rabaa inaan Allaah subxaana wa tacaala uga mahadceliyo marka hore marka labaadna ummadda Soomaaliyeed aan u muujiyo ilaahay naxariistiisa lagama quusto waxaana muuqata inay Soomaaliya maanta diyaar u tahay inay dib u soo noqoto haddii aan u soo noqdo arrinkan aad ka dhawaajisay gobollada dhexe Madug iyo Galgaduud alxamdulillaah meesha aan ka nimidna waa maanta dib markaan u fiirino waa ognahay meesha aan joognana waa ognahay waxaad moodaa wax yar mugdi inuu ku jiro meeshaan u soconno ma aha inaan leeyahay dadka maanta meesha jooga meeshay noo wadaan lama oga oo annaga shalay wax ogeyn laakiin waxaan mar walbaad fiirinaynaa ummadi markay hoggaan leedahay hoggaanka waxaa la rabaa ummadu inuu u cadeeyo meesha uu wado waxaan ka nimid xaafado yaryar oo kala xirxiran oo qolaba meel ay joogto waxna aan la isku gudbin ama nolosheeda ay ciriiri ku jirto oo ay halis tahay alxamdulillaah waxaan soo gaarnay in deegaanka uu isku furmo waa jiri kartaa in qaybo kale ay weli sii maqan yihiin laakiin muhiimaddu waxay tahay meeshii hore ma ka soo dhaqaaqin haa waa ka soo dhaqaaqnay oo maamulka markii dhidibada loo taagayay cabud waaq iyo cadaado iskuma socon karin bacadweyn iyo cadaado iskuma socon karin gaalkacyo iyo cabud waaq iskuma socon karin dhibaatooyin badanaa deegaanka ka jiray
dhibaatooyin waxay soo fududeeyeen in deegaano badan iyo dad badan oo wada dhashay oo Soomaali ah inay isdhexgalaan. Waxa la filayayna waxay ahayd wax badan in hore loo sii sameeyo. Sax way jiraan culaysyo iyo meelo yar wax ka jiraan, laakiin hal maalin lama gaari karo. Muddo u baahan yihiin, shaqo u baahan yihiin. Sax qofka markaas walaalka ama walaasha oo wax haysana waxay u baahan tahay in la caawiyo. Kulli hadda waan dhexgeli doonaa, laakiin fuujirkiya waxaa moodaa hadda inuu wax yar meelo badan dhaqdhaqaaq ka sameynayo. Laakiin meesha aan taagannahay oo aan shalay ka nimid markii maamulkan hadda jira la dhisay, waa ognahay farqi weynaa u dhexeeya. Farqigii markii maamulka la dhisay ilaa hadda kulli qof basiba u fasirinaya, qof baale waxba lama qaban oo maamulkii waa la burburiyey, qof baale waxba la qabtay. Waa muran u baahan in waqti badan loo helo. Waa muran u baahan labada qof ama labada gruub ee raba inay ka murmaan maxaa la qabtay, maxaa la qaban waayey, in si daacada ay u wada fadhiistaan. Laakiin aysan noqon qofka markaas jooga ama gruubka jooga in gruub kale ama shaqsiyaad kale ay mucaarad ku noqdaan, yidhaahdaan meeshan waa baaba, kuwa kalena ay yidhaahdaan kuwaas waxay moogay annagaa waxayna. Laakiin runta in loo noqdo, wixii qabsoomayna la sheego, waxaan qabsoomayna la sheego, taasna kulli waxay u baahan tahay inaan qaybo qaybo u galno. Waa mahadsan tahay. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay waagii tanaasulka aad samaynayseen oo shirarka aad ka wada qaybgalayseen, dabcan waxaa jiray ahlu sunna wal jamaaca inay kusoo biirtay hanaankii nabadda xilligaa socday in maamulka la dhiso ay wax ka qaadatay. Hadda weli tii way taagan tahay laba sano kadib, haddana in dowladdii dhexe ay leedahay maamulka ahlu sunna ee gobollada dhexe waa in iyo maamulkan la heshiisiyaa si hawshii ay u socoto. Marka arrintii wax badan ma iska bedelin ma ku muuqataa in weli meeshii aad waagii aad ka bilowdeen ay taagan tahay? Waa mahadsan tahay. Kolley, inta aan ka ogahay iyo waqtigii aan kusoo dhex jiray arrimahan dib heshiisiinta iyo maamul dhisidda, nidaamkan hadda jira waxaa ku heshiiyey saddex nidaam oo maamul oo ka jirta deegaanka: maamulkii Ximan iyo Xeeb oo aniga markaas aan horjoogaha u ahaa, maamulkii Galmudug ee Cabdiqaydiid oo horjoogaha u ahaa, iyo maamulkii Alsuna wal Jamaaca oo Ibraahim uu markaas isagana saxiixa u sameynayay. Maamuladaas la-aantoodna maba dhismeen maamulka hadda dhisan. Waa maamuladii dadka deegaanka markaas mas-uuliyadda u hayay, ayagaa maamuladaas go-aan ku gaaray inay heshiiyaan, dadka deegaankana la heshiisiiyo. Kolley, waxaa laga rabaa qof kale Alsuna heshiis galaysa inay markaas boyntiga ay ka hadlayso ay caddayso. Alsuna way ku jirtay heshiiskii hore, la-aanteedna maamulkan maba la dhiseen. Waa laga yaabaa khilaaf Alsuna dhexdeeda ka jiray in markaas laba garbood la kala noqdo, laakiin khilaafka inaan lagu dabaqin maamul dhismi lahaa inaan laga dhigin laba maamulaa dhisatay kan kale waa ka maqan yahay. Laakiin maamulka saddexaad khilaafkii ka dhex jiray waa jiraa, waa ognahay inuu jiro, keligoodna kama jirin. Waxaa laga yaabaa inuu Galmudug ka dhex jiray oo dad badan ay lahaayeen aan ka fiirsanno arrintan. Waxaa laga yaabaa Ximan iyo Xeeb inuu ka dhex jiray oo ay lahaayeen dad badan aan ka fiirsanno. Marka qasab ma aha shaqsi ama groups in la yiraahdo maamulkii ma dhismin. Maamulkaas waa dhismay, wanaag badan oo dadku markaas ay dareemayeen oo ku dhismay iyo rabitaankooda. Haddii aan usoo noqdo heshiiska hadda, waa subject kale. Qofka kolley leh Alsuna heshiis galayso, Galmudug la heshiinaysa, asagaa laga rabaa inuu caddeeyo Alsuna waate dhuusamareed maamulaa ka dhisan sida hadda gruubka jooga ay sheegteen, ma dhahaan maamulkeena waa Alsuna wal Jamaaca. Magacay la baxeen, nidaamay samaysteen, baarlamaanay samaysteen. Hadday rabaan marka in gruubkaas lagu soo daro maamulkii jiray oo sharciga ahaa, waa subject u baahan in laga wada hadlo. Waa dad deegaanka degan, waa dad walaalaa, waa dad wax badan u qabtay deegaanka, waa dad dagaalo badan ku galay, waa dad aan aaminsanahay in wadajirkoodna wax badan ku qabsoomi karaan. Laakiin ma aha in dib buuga loo furo la yidhaahdo waxbaan heshiisiinaynaa Alsuna iyo maamulkii jiraan heshiisiinaynaa. Ani waxaan u arkaa wax mar walba laga yaabo inay dib u dhac badan noo keenaan. Haddii aad dib u fiiriso doorashada iyo nidaamka wax u socdaan, iyo haddii jiraan dokumenti iyo heshiisyo khilaafka Alsuna dhexdeeda, aniga personal shaqsiyan waa aaminsanaa inuu jiro, wuxuuna ku jiray Alsuna wal Jamaaca. Waxay heshiis kula jirtay dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif, waxay tabanaysay dhibaatooyin badan oo ay lahayd heshiisyaha noo laga baxay. Markii ay timid dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale waxbay tabanayeen oo waxay lahaayeen heshiiskii noo laga baxay, haddana dib weli waxaan jeclayn in loo sii wado, asagana waa laga baxay.
تاز درتين مامو كان كم قريب قلي كرنا لكن مامو كقلاف كلب حي يدك ديلان كقلاف كلب حي أو أي لهاي وحلا ما لسنا إنه مجرين ساسي هرت واحد لسيد كوب بلعبتي هدي ما أنت دولة ده فدرالك أي حل سي قلافات كي نمك أسول عليها أنا إتبنا وين أما دق عليها نقدين أما بوسيشن سياسة هالنقدين أنا أسود وينا وقوم هاد علينا دولة ده وزير ككل مدام وهذا ولي شغله كل عصبيها لكن وزير كلا هاي دوكيمنتي يروح اللي يقوله شيء الوقن عي إن لاشر أمضى ولا يراهدو وقنا عسين لكن إن سياسة دي لا تقيب جليان ربنا تحسن أنا جاب شخصيا وأسود وينا ووحن إسلام هرم على قصة ما ينكره هدي سجلين وحشيس وبد كان ولا لها وحب اللي يقوله شيء الشين وأي تهاي هاي الشيء اللي بدل معمول ماشى سوحي كين كرتاء وليس بدن وحي كين كرتاء تفرارق بدن ووحي لسنا لفت الكود إن وليس عليان maamuladii kale oo meesha ka dhisnaa maamulka ximan iyo xeer dad badan ka gadooday heshiiska markaan galeeyna oo aan lahayn waxaan u tanaasulayna jiritaanka shacabkan iyo umadaan deegaanka degan dad ka tagi waxa la joogan grupka hadda dhusmarab joogay la joogan galmudug laftirkeeda dad ka tagi waxa la joogan grupkaas xagga jooga dad waxay ka tagen cabad waaq iyo dhinacyadaas waxay u tagen nimankan dhusmarab jooga hadii marka la dhaho grup walba kooxdooda hala soo qanciyo waxay keenay kartaa caqabado aad u waaweyn waatahay barnaax aad baa maasan tahay laakiin arinta muhiimka ah ee jirta waxay tahay baarlamaan bay dhisteen maamulka gobolada dhexe xaruntiisu dhusan reeb tahay madaxweynay leeyihiin golo wasiiray leeyihiin taliyayaal ayaa jooga oo saraakiishi ayaa joogta sida muuqatana dawladdu hadda cusub xiriir wanaagsan bay la leeyihiin waatii madaxweynahooda sheekh shaakir uu ka qayb galay xafladii cali masaarka farmaajo uu la soo kulmay marka maamulkaas waxay hadda isbarbar dhigayaan iyaga iyo galmudug inay laba maamul siman yihiin haddii wax la dhexdhexaadinayana ay si kala bar u kala qaadan doonaan ayaa qaar ka mida oo aan la xiriirna ay noo sheegeen baarlamaanka in haaf la siin doono golaha wasiirada qaybtooda madaxweynahana labaduba ay u tartami doonaan marka doorkaas ay aaminsan yihiin haddii uu arrin jirta tahay sidee u aragtaa waa mahadsan tahay kolley nidaam walba ama gruub walba bani aadan oo meel degan ama deegaan degan maskaxiyadda iyo nidaamka ay ku shaqaynayaan ayagaa laga rabaa sababta ay u abuurteen inay jirto haddii aan dib wax yar u jaleeco maamulkii ximan iyo xeeb wuxuu ka dhisnaa deegaano badan oo deegaanka ka mid a waxa loo dhisayna ma ahayn in wax lagu goosto ama dad lagula heshiiyo ama la yidhaahdo annaga baawar jiraannahay aan wax ku samaysano waxaa loo dhisay in dadka deegaanka lagu nabadeeyo ummadaha kale oo deriskaana lagula heshiiyo la yidhahdo war wax aan isku darsano haddii loo dhiso maamul anoo weliba aad u ayadsan sheekh shaakir iyo tiimkiisa inay dad wanaagga iyo horumarka iyo jecel inay yihiin nabadda haddana haddii tiimku marka horeba ay soo bandhigtaan oo yidhaahdaan maamul jiraan nahay baarlamaan aan leenahay ciidan aan leenahay de maamul walbaa lahaa maamulka ximan iyo xeebaa lahaa waxaan laakiin u tanaasulnay ummaddan inay socoto haddii ayaga boynti weyn uu yahay inay wax ku goostaan oo maamulkii loo kala qaybiyo labo dee maamuladii kala soo baxaya haddana oo le annagana qaybteenna ha nala siiyo taasna ayagay caqabad ku tahay markii ayaga laga soo qayb geliyo koox kale hadday baxdo oo yidhaahdaan annagana waxaan u baahannahay qaybteenni caqabada keenay laakiin waxaa qasab ah ayaga markii hore waxaan ogeyn annaga oo ayaguna ay ogaayeen ayaga iyo dowladda dhexe khilaaf ka dhexeeya inay waxaan usoo dhexgeli waayeen haddii la xaliyo waa soo dhaweynaynaa ilaahay mahad iskale ayagana waxaan leenahay wixii meeshaan aa ka gashaan kasoo qaybgala ka qayb qaata deegaanka dadka joogaa maanta waxay aad u aaminsan yihiin meeshaas soomaaliya degan soomaalida degan haddana deegaanay u degan yihiin deegaanadaasna haddii hoos loo sii dhigo qabaa'il soomaaliyeedaa degan qabaa'il soomaaliyeed oo wax qaybsaday qabaa'il aan ahayn haddii uu jiro qaybtaa wax laga siinaa laakiin qabaa'ilkii hadday yihiin dadkan ma qabaa'ilkii ala leeyahay haddana waxaa loo saaciidiyo qabaa'iladii kale ha laga saaciidiyo arrintaas caqabado badanay keenay haddii hal mar aan u jaleeco wasiirka arrimaha gudaha juxa hadda meesha isagaa tegay tiimka la socday oo dhan waa tiimkii maamulka wax ka dhisay waa tiimkii wax ka ogaa nimankan inay meeshaas jiraan waa tiimkii dagaalka iyo dhibaatooyinka iyo wax ka ogaa hadday leeyihiin alsuna waljamaaca nimankan hadda maamulka ku jiraa oo alsuna waljamaaca oo sheekh ibraahim iyo tiimkiisa ma ahan nimankaanaan la heshiinaynaa
هذا أسود يعني لك واحد كله شينا وأنا ميسك صار سارا وأنا دتك وهذا هو اللي كله شينا هدي أو حبل أقول بيت كمان تعها الدورشة دوني بعد أهيد سبب تلو باجي ووحن لأقول وأن اللي يراهدو دورشة على قبرنا ما لم تسأل على قبرنا ما أنت بدك على قبطو ما لم تسأل على قبرنا dad mushariiina oo waqti goodi iyo juhdi ku bixiya deegaanka tabi fadhiistay waa ogeyn anaga beerso aniga shakhsiyan waa ogaa caqabado inay jiraan waa ogaa inay waxaan hore u sii soconeen oo muran badan oo ka taagan yahay laakiin dadka bila aadamka waxa lagu qancin kara waxa lahaayo in la hor dhigo loo sheego taasna waxay keenin kartaa inay shaqada fududaato umadaana ay hore u socoto waxaan soo taabarnaax daawadayaal uri wa sii wadi doonaa inagoo aad u sii gudagali doona xogo muhiim ah oo inaan ogeyn oo aanu ka idin kaga soo gudbin doono habka maamulkan galmudug iyo sida xaaladiisu iminka ay ku dambeynayso balse qadara xayeysiisa kadib waa isku soo laabanaynaa bishaaro ku soo dhawaada shirkadda ITS Pro kambanigan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku dhaqan waddanka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London kambanigan waxa uu shaqeeyaa 24 saac toddobada maalmood waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah inuu kuu hagaajiyo kombyuutarka ama laabtoobka marka ay cilladi ku timaado waxaa sidoo kale uu kuu sameynayaa websayte haddii aad u baahan tahay inaad websayte yeelato waxyaabaha kale oo uu sameynayo waxaa ka mid ah logo designka sidoo kale waxyaabaha uu idiin sameynayo waxaa ka mid ah meel kasta oo aad joogto magaalada London haddii kombyuutarkaagu cilladi ku timaado waxay awood u leeyihiin inay kaa soo qaadaan oo ay kuu soo celiyaan adigoo shaqadaada wata ama xafiiskaaga fadhiya intaba haddaba la xiriir Mr. Jafet iyo Abdallah si ay kugu faahfaahiyaan shaqada ay qabanayaan kambaniga ITS Pro dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacday aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa waxaa nagu qasbay inaan Isli nimaadana waxa waa codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday meeshii wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yiraahdeen hadda waxa iyo wixii ka bacday waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waa mar kale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idinkaga furay galbeedka magaalada London xaafadda la yiraahdo Wellesden Junction waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma-na way qaadan doonaan Level 3 waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 pound bil kasta waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado haddaba hamoogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan iminkana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashadda ku qoran Vista Training Solution waa tahay daawadayaal isku soo noqod wanaagsan weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii bandhigga oo aan maanta si weyn ugu faahfaahinayno
xaaladaha ka jira galmudug iyo doorashooyinka soo socda iyo qaabka ay u dhici doonaan. Barnaamijka waxaa marti noogu ah, si aan horey idinkugu sheegay, Cabdulaahi Cali Baarleex oo ahaa madaxweynihii maamulkii xubin iyo xeeb kana mid ahaa siyaasiyiintii wax ka aasaasay tanaasulka badanna u sameeyey in la dhiso maamulka hadda shaqeeya ee galmudug. Waa tahay Baarleex, waa isku soo noqonay mar kale. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 10 April baarlamaanka galmudug ayaa inta fariistay go-aan gaaray in doorashadu ay dhici doonto, si cabna waxa u xaqiijiyey gudoomiyihii baarlamaanka iyo dadkii ka qayb galay inaan maalintaa la bedeli doonin oo doorashada madaxweynaha la qaban doono maanta ayay ku baaqneyd. Dhowaan waxaa tagay wasiirka arrimaha gudaha ee wafdi hogaaminayo, haddana heshiisyo cusub baa la galay oo 30 bisha in la qaban doono. Maadaama 10-kanba ay baaqatay, 30-ka rajada aad ka qabto in la qaban doono xaggee gaarsiisan tahay? Waa mahadsan tahay Nagaara. Arrinkan oo doorashada inay baaqato, horta doorashadan baarlamaanka galmudugaa fadhiistay iyagaa arrintan muddo ka shaqeynayay, iyagaa dhexdooda tanaasul isku sameeyey, iyagaa caqabada ka dhex jireen, way xalisteen wixii markaas caqabada ama buuqaho dhexdooda ka jiray. Sida aan la socono, gudoomiyaha baarlamaanka jeergareynayay markii ay u codeeyeen in doorashadu ay dhacdo, 3 group loo kala baxay, 2 isku soo hartay, 2 waxay u codeeyeen in 10-ka la qabto iyo in 20-ka la qabto. Waxaa markaas ku guuleystay in 10-ka la qabto. Gudoomiyaha baarlamaankaasi babliga u sheegay oo yiri maalintaas doorashada dhacaysa. Dadka deegaanka degan oo maamulkaas meel walba uu ka taliyo jooga waxay aad u sugayeen inay doorashada dhacdo. Haddayse dhacayn, waxaa la rabay baarlamaanka inay mar kale isku yimaadaan, caddeeyaan sababahayse u dhaceen, gudoomiyahana u jaargareeyo, dadkana loo sheego waxa jira. Heshiis waa la geli karaa haddii loo arko dadka dantooda iyo deegaanka iyo maamulka inay ku jirto. Haddii loo arko dad walaalaho maqnaa in la keeno, waa la geli karaa. Laakiin dad kuwii ah haysatay inaa qancisaa muhiima marka hore. Laakiin kuwii ah haysatay haddii qanci waayaan, adoo danaynaya inaa qolo kale qanciso oo dad kaleoo aada muddo kale maqneedan soo xarayso, waxaad nasiib daraa inay kuwaagi kaa kala cararaan. Taasaa marka keenaysa balansiga inuu lumo. Waqtiga hadda la qabtay oo 30 bisha ah, aniga shaqsiyan ma rabo inaan mucaarado, ma rabo inaan dad walaalaha shaqo ay hayaan oo aan ogahay dhibaatada iyo culayska iyo fikirka ay leedahay inaan iraahdo waa qabsoomay iyo ma qabsoomayso. Laakiin saansaantu bani-aadamku ay samayn karaan, haddii 10-kii aad keeni weyday wax ummadda ay ku qanacdo, maxaa caddaynaya 30-kii inaad keenayso ummadda waxay ku qanacdo? Haddiise ay dhici weyday inaad 30-ka doorashadii qabato, maxaa ummadda u sheegaysaa? Maxaa noo horseedaysaa? Ma nidaamkii iyo in damage uu yimaado oo cabsi ay timaadaa bilaabanaya? Ma in fikir kale loo noqdaa bilaaban? Maxaa la rabaa inaan bilowno? Waxaan la soconaa in maalintiiba aysan caddayn 30-ka inay wax macquul ahaayeen, oo ayaga dhexdooda uu muran ka jiray, wafdigii ka yimid dowladda dhexe iyo dadkii deegaanka iyo maamulkii meesha ka dhisnaa, 30-ka in la qabtaa xataa inay cabsi badan ka jirtay, oo la damcay xataa inaan waqtiga la sheegin oo la yiraahdo aan sii wadno. Haddana waa la sheegay 30-kaa la yiri. Saansaan muuqataana hadda ma aragno, oo dhahaysa maalin hebel shirkaasaa dhacaya, walaalaha jooga dhuusamareeb iyo maamulkiia la isku keenaa, waa la wada hadlaa. Waxa ay markaas markii hore oga hareen oo hadda ay heleen in lasugu mahad celiyo, horena loo socdo, maamulkiina ay ka mid noqdaan, timetable-keeda in la helo. Timetable ma dhisna. Waxaa la sheegay maalin hebel ilaa maalin hebel in wadahadal uu bilaabanayo. Wadahadalka hadduu dhammaan waayo, macnaheedu waxay tahay 30 bishana doorasho ma dhacayso. Taasna waxay keenaysaa walaalka, haddii maanta aad tiraahdo waxbaa dhacaya qabsoomi waayaan, beri aad tiraahdo waxbaa dhacaya qabsoomi waayaan, maalinta kale inuusan ku aaminin haddii xataa waxay sax yihiin. Waxaana casharkaas kusoo qaadanay dowladda dhexe federaalka, doorashadii hadda muddada dib usoo dhacday iyo culaysyadii iyo dhibaatadii lagala kulmay, tiro kalena hadda meesha saansaanteedii ka muuqata. Waa tahay marka wadahadalkan laleeyahay waxaa lala furaa maamulka gobollada dhexe ee dhuusamareeb ahlu sunna ay leedahay. Adigu haddii aad talo lagaa weydiiyo, sidee baad isleedahay waa loola hadli karaa, maadaama ay yihiin dad mudan deegaana haysta, xaruntii maamulka galmudug iyagu ay ka taliyaan dhuusamareeb ciidan haystaan,
maamul shaqeeya oo meel jooga oo jira inay yihiin waad ogtahay qaabka aad isleedahay labadan maamul waa laysu waafajin karaa oo maamul guud baa ka dhalan karaa aragtidaadu maxayd maadaama deegaanka aad muddo joogtay madax ka soo ahayd wax badan kale socotay anigu marka mar walba waxaan soo dhaweynaa qof walba oo deegaanka ah inuu systemka ka mid noqdo ama nidaamka meesha ka jira ka mid noqdo inaan ciidan haysto oo aan saraakiil leeyahay oo aan dhul haysto macno ma samaynayso waxaa macno samaynaysa inaan u beer jilcanahay ama aan u naxaayo ummadda deegaanka degan waana aaminsanahay walaalahan hadda dhuusamareeb jooga inay ummadda u naxaayaan taariikh ahaanna aan ognahay inay dhibaatooyin badan iyo dagaalo badan iyo geeri badan kala kulmeen deegaanka iyagoo raba inay difaacaan taasna waxay noo caddaynaysaa sax wadahadal in lala galo laakiin qaabka wadahadalka loola gelayo waa inay laba mid noqotaa in dadkii maamulkan dhistay ay yidhaahdaan walaalaheen aan tanaasul u samayno oo annaga aan ayaga u tagno oo aan soo dhaweyno oo aan wada hadalno iyo inay ayaga tanaasul sameeyaan oo yidhaahdaan maadaama dadkii iyo deegaankii ay isla socdaan annagana gruub ka mida dadkii deegaanka aan nahay deegaanka majoritigiis waa isla socdaa carabka waxaa lagu dhuftaa hadda dhuusamareeb cidda laga heshiinayo muran badanaa ka jira dowladda dhexe markay timaado waxay leedahay alsunna waljamaca lala heshiinaa nimankan markaad aragto meesha meelaha kale jooga waxay leeyihiin lama heshiinayo waxa laga heshiinaa maamulkan hadda ka dhawaajiso gobollada dhexe kuwa kale waxay leeyihiin gruub alsunna ka jabayo oo safa la baxaa lala heshiinaa waxbaa isku dhex qasan cidda lala heshiinaya waa inay nidaam iyo claer iyo qofka lala hadlaayo iyo tiamkiisa waa inay cad yihiin sababaha loola hadlaayana waa in banaanka lasoo dhigo laakiin inta laysku khilaafsan yahay yaa lala hadlaa waxaa moodaa inay cabsi badan ka jirto meesha aniga haddaan directil u abaaro waxaa lala hadlaa walaalaha dhuusamareeb jooga waxaana lagala hadlaa deegaankan sidai ummaddan ay mid u noqon lahayd danahoodana uga tashan lahayd hadday la yimaadaan shuruudo horey aan uga soo hadalnay in baarlamaanka qeyb ay ku yeeshaan wasiirada qeyb ay ku yeeshaan arrintaa ma hirgeli kartaa baad isleedahay aragtidaada wax walba horta markii shuruud la sameynayo ama aada rabto inaad wada hadal gasho oo aada qolo kale wax la qaybsanayso waxaa qasaba qole aad wax la qaybsanayso wax ay ka samaysan yihiin ama wax qoq gruubka ay yihiin inaad aada u darasto markaan hadda maamuladii hore la heshiineyne waa ognaho maamulo meelo ka dhisanaan la heshiineyne cabad waaqi cadaada markay heshiinayaan dee laba deegaan waay laba degmaa heshiineysa dadkii ku noolaa waa la og yahay laakiin markaad la heshiineyso 11 qabiil oo soomaaliyeed oo ku heshiiyey inay maamul dhistaan laftirkaaga waxaa la rabaa negotiationkaaga inuusan noqon haddaad adiga 11 qabiil oo kale aada ahayn inuusan negotiationkaaga noqon waxaan la heshiinaa waxaan rabaa qeyb qeyb waxaa ku heli kartaa inaad laba nus haysataa dadkii aad la heshiineysa meesha waxaa ka muuqdaana maanta qof walbaa waa dareemi karaa waa adag tahay negotiationka waa laga yaabaa inay isleeyihiin bointiga aa rabtaan ha lagu yimaado horta meeshaan ka bilaabo wada hadalka waa dhici kartaa fikirkaas inuu jiro waana soo dhaweynaa aniga qofka siyaasiga waxaa laga yaabaa inuu meel dheer marka hore inta wax ka dayo markaas meel dhow u yimaado laakiin waa inuu mar walba tanaasul diyaar u yahay laakiin hadduu meeshiisu ku dhagow yidhaahdo haddaan qeyb nala siin maamulkan waxba ma shaqaynayaan hadde taasna culaysay keeni doontaa hadhow mar walbaana meesha hadda la taagan yahay waxaan aada u danaynaa inaan gadaal looga noqona hore looga socdo marka ayaga laftirkooda ha ku dareen waxa ay raadinayaan macquul ilaa heerkee ay tahay waa tahay arrinta maamulkan galmudug haddaan usoo noqono muddadii ugu dambeysay dhibaata ka jirtay waxaa isku dheganaa madaxweynaha iyo maamulka waatay xil dhibaano mooshina ka keeneen xilkan ka qaadna ay yidhaahdeen dhibaato badan ay ka dhacday deegaanka dad badan la xirxiray qaar madaxa oo madaxda guddoomiye ku-xigeenada ka mid ah ay sheegeen in cadaado laga soo celiyey dhibaatooyinkaas kadib madaxweynihii wuu is-casilay adigu ma kula saxnayd in madaxweynaha xilligaa mooshin laga keeno dadkii eedaynayeena ay ku eedaynayeen wax qabad la-aan iyo in uu la haray maamulka muddadii uu hayay mudane guuleed waa mahadsan tahay kolley waxaan inta badan taariikhay u badan doonaan ma raba inaan gruub qaasa ama shaksiyaad qaasa aan maanta wax mas-uuliyada ka hin aniga markaan mas-uuliyadda hayay aada waxaan u danaynaa inuu hagaagaan guuleedna kolley marka hadda waxaay wuxuu aada u danaynaa inay hagaagaan walaalaha baarlamaanka oo markaas ama wada socday ama laba gruub kale ahaa oo arrintan mooshinka iyo keenay
aad waxay u daneynayeen inay ummadan wax u hagaagto waxa lagu kala duwan yahay ra'yiga waxaas taariikhda xusu doonta waxaan aaminsanahay wax badan oo qalada waa dhici karaan laakiin maanta waxaan taaganahay wixii la isku haystay meesha waa ka baxeen maxay ku dhaceen qayb iyo point iyo system in loo raaco hadday noqoto waxaa ku fiicnaa horta inay raacaan dadkii deegaanka joogay iyo xildhibaanadii iyo golihii wasiirada waxaana noocad inay ku kala jabeen oo ay laba garbood noqdeen oo qolana ay tiri ninkan dib unoo dhigay oo qolana ay tiri ninkan hor unoo waday ma raba inaan qolo saa'ida badiyo maamulka qof walbaa miisaan u leeyahay meeshii la rabay ma gaari qofka bani aadamka boqolkiiba boqol qofa ma jiro dadka nusqaana ku jirta haddii nusqaan laga tabtayna waxay ahayd mas-uuliyadda markaas meesha joogtay dadka inay qanciso dadkuna ay ku qancaan waxa lagu qancinayo haddiise wax isqancina aysa dhicin alxamdulilah maanta wixii waa dhammaadeen horaa looga gudbay waxaan jeclaan lahaa fiijarka inaan ka wada hadalno oo aan loo noqon maxaa ka dhacay meeshaas wixii ka dhacay waa ognahay khasaaraa ka dhacay dhimashaa timid marmarka qaarkood nidaam badanaa lasoo maray inta dhimatayna sistemkay ku dhinteen iyo nidaamkii iyo in taariikhda ay wax aan dadkeena wax ka bartaan qof naga dhintaa wax faa'iida uu noosoo kordhinayo khasaare ma jirto aabbaa dhalay hooyaa dhashay wiilkaas waqtigiisii aa dhammaaday ama gabadhaas waqtigeedii aa dhammaatay laakiin nidaamka ay ku dhimanayaana aad noo gubaaya wax aan ka heshiinayna waxay ahayd qof tiisi ay dhammaatay alxamdulilah waa dhiman karaa waana dhiman doonaa annaga dhanaa geeri diyaar u ah laakiin nidaamka lagu dhimanayo inuusan noqon nidaamkii jahliga ahaa oo laba qofoo walaalaha ay isdilaayeen kaasna ilaahan kamaga galan inuu soo noqdo meesha aan taaganahay in laga dhaqaaqaa muhiima cabdikariim guuleed waa tegey sidaan u tagno o kale u tegey annaga maamulkan wax ka dhisnay waxbaan ka istaajinay ummaddaan u tanaasulnay alxamdulilah asaga hadda ilaahay mahadiis waa caafimaad qabaa inta aan maqlayno asagana kule xanuunaa soo lasoo dersay systemkii kaloo jirayna waxay yihahdeen xilkan ka qaadnay meeshaasay ku dhamaadeen baarlamaankiina waa heshiiyey walaalkeena waxaan u rajaynaa inuu caafimaad taama allah subxana wa tacaala siiyo de kolley mas-uuliyaddaana waqtina waa bilaabataa waqtina waa dhamaataa ninkii isku adkeeya iyo ninkii iska fogaayaba waayahay baarleex adiga hadda ma isleedahay waqtigii aad isu soo taagi lahayd xilka galmudug waa la joogaa mise waxaad leedahay anigu sidii aan waagii oday uga ahaa dhismihiisa ayaan haddana inuu sii dhisnaado jeclahay wax walbaa horta waxay leeyihiin munaasabad maamulkaas markii aan dhidibada u istaajinaynay muhiimadeenna ma ahayn inaan kursi ka helno kursi waa haysanay kana haysan karnay waqtigii noo lagu talagalayna maba dhammaan markaas muddaa kasii dhinnayd muddadeennaasaan iska sugi karnay laakiin wax ka muhiimsanaa meesha ka dhashay dad isdili jiray inay wax wada cunaan wada seexdaan wada noolaadaan aa ka dhalatay aniga inaan wax ka helo oo kursi ka helo wax macnaa badan ma samaynayso waxaa laga yaabaaba inay khasaare ii geysata aniga inaan kursi meesha ka helo laakiin in dadku ay isdhexgalaan oo walaaloobaan aniga wax weyna ii gashaa aakhiriga adduunba wax weyna ii gashaa in dhiiggu walaalaha ay istaaga wax weyn bay ii gashaa waqtiga xaadirka ah iyo nidaamka wax ku socdaan xataa dadka kale oo yidhi musharixiinaa nahay abaare aada u ba-anaa ka jira deegaanada dhulkii soomaaliyeed oo dhan qayb walba ha noqoto galmudugna kama marna waxaa moodaa munaasab ma aha xataa in tartan siyaasadeed la galo laakiin haddii wax muuqdo oo ummaddu ay ku faraxsan yihiin lasoo dhigo qof walbo siyaasiya boosaa uga furan mana aha wax laga carare waxaan waa wax dadku ay diyaar u yihiin inay u tartamaan laakiin wixii in la hagaajiyaa ka muhiimsan marka hore hagaajiskiiaan aada u danaynayna inay hagaagaan waa tahay muddadii aad tanaasushay aada isaga tagtay maamulkii xubin iyo xeeb oo galmudug lagu biiriyey adigu wax xila ma qabatay wax shaqo ah kolley shaqadu anigu shaqo la-aan ma ahayn maalintii aan maamulka ka tegay ilaa maanta laakiin shaqada haddii ay noqoto shaqo dowliya oo dowladdii soomaaliya ama maamuladii deegaanka ka jira ma qaban waxaan ahay nin soomaaliyeed haddana degan dalka ingiriiska waxaan ka shaqeeya hay-ado kale iyo system kale laakiin wax shaqaa kama qaban dowladda dhexe ama maamuladii jiray laakiin waxaan ka shaqeeya wadanka ingiriiska waa tahay arrinta kale maalmahan websaydyada qaar lagu arkayay madaxweynihii hore xumin iyo xeeb mudane baarleex oo dowladdan cusub ee hadda dhalatay federaalka ay u waddo guddoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir ayaan meelaha qaar ku arkaynay marka arrintaa ma waxbaa ka jira mise waxaad leedahay waxba kale ma socdi dowladda dhexe oo federaalka madaxweyne farmaajo iyo tiimkiisa
wax contact waa laga yaabaa shakhsiyaad inaan wada hadalno laakiin wax contact oo xil dowladeed kamana wada hadlin waxaasna sida hadda ummadu ay sheegaysay isoo gaaraan oo ka arkaa laakiin aniga shakhsiyan wax xiriir aan leenahay iyo wax position siyaasadeed oo aan dalbaday ama lay ballan qaaday labadaba ma jiraan waa tahay haddii lagu soo bandhigo xilka ma isleedahay waad qaban kartaa mise hadda diyaar uma tihid wax shaqaa xil soomaaliyeed oo ummad soomaaliyeed loo qabanayo nooc uu doona ha ahaadee qofka muwaadinka oo soomaaliga xaq u leeyahay inuu qabto dadka usoo bandhigaya iyo asagana wadahadalka ka dhexeeya iyo waxa la tiigsanayo oo shaqada loo qabanayo shaqada maaha inaan title ahaan magac u dalbado oo idhaahdo meeshaasa lay dhiibo ama meeshaasa lagu dhiibo ma aha maxay tahay waxa la qabanayo yaa loo qabanaa ilaa herkeen rabnaa inaan gaarsiino ummaddan meeshee la taagan yahay waa laga yaabaa inay dadku negotiation galaan laakiin hadda wax wada hadal oo naga dhexeeya aniga iyo dowladda dhexe federaalka ma jiraan waa tahay su-aasha ugu dambeysa marka barnaamijkeena arrinta galmudug aan kaga hadlayno dhowaan waad ogtahay may waxaa ka dhacaya shir magaalada London shirka dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa kasoo qeyb galaya ingiriiska ayaa wada lacag ayaa lagu aruurinayaa dad badan oo cadaadad jooga oo aan la xiriirnay ka tirsan baarlamaanka iyo rag kale oo maamulka ka shaqeeya galmudug waxay sheegeen ujeedadooda ugu weyn waxay tahay shirka London inaan la aadin iyadoon galmudug madaxweyne lahayn hogaamiya sida madaxda gobollada kaleba ay kaga imaanayaan madaxdooda oo lagu casuumay adigu taa ma isleedahay muhiim bay u tahay dadka galmudug haddii ay taa ay sax tahayna ma kula tahay bisha may bartankeeda ka hor in wax hagaagi karaan oo madaxweyne lagu dooran karo mar walba oo nidaam ama system meel laga dhiso ama maamul meel laga dhiso wuxuu u dhisan yahay rabitaanka dadka haddii aad rabitaankii dadka wax ka ogaateen inay rabaan in maamulkoodii galmudug dad matala madaxweyne matala uu ka qayb galo shirkaas koley dadka mas-uuliyadda haya waa ku qasban yihiin rabitaanka dadka waxa ay tahay in la sameeyo waa jiraan dadku waxyaaba badan ay rabaan oo aan la samayn karin ayadana waxaa la rabaa in laga qanciyo laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadku waxa ay rabaan in la sameeyo taasaan aaminsanahay taasaana maamulku ku dhismay taasaana wax noogu jiri doonaan shirkan London haddaan usoo noqdo shirkan London shirar badanaa lagu qabtay London waana lagu qaban doonaa laakiin waxaa la rabaa Soomaali inay ayada isku tashato annagaa wax qabsan karna maahan qof kale wax nooma qaban karo ummaddu waa ku caawin kartaa laakiin adigaa wax qabsan kara adiga haddaa wax qabsan weyda haddii wax kasta la keeno macquul maaha inay wax ku qabsoomaan marka ani waxaan aaminsanahay annaga aan wax qabsanno kadib ciddii aan kaalmo uga baahannahay cidda munaasabku ka aanan u dirsanno laakiin inta waxaa ka muuqataa madaxweynihii federaalkan inuu soo baxo maamuladayna soo baxaan systemkiina uu markaas mugdi badan galo waa mahadsan tahay daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka bandhiga oo maanta guud ahaantii aynu kaga hadlaynay arrimaha galmudug iyo doorashooyinka madaxtinimo qaabka ay ku qabsoomi karaan iyo heshiiskii dhowaan federaalka iyo galmudug ay kala seexdeen magaalada cadaado arrimahaas iyo ayaanu barnaamijka guud ahaantii ku eegaynay waxaan u mahad celinayaa barnaamijka igala qayb galay cabdulaahi cali baarleex oo ahaa madaxweynihii maamulkii ximan iyo xeeb ee xaruntiisu ahayd magaalada cadaado isagoo ka mid ahaa raggii wax ka aasaasay maamulka galmudug tanaasul fara badanna sameeyey aad baa umahadsantahay mudane baarleex sida aad nooga aqbashay kasoo qeybgalka barnaamijka daawadaya barnaamijkii waa naga intaa waxaa noo farsamaynayay maxamed g b anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno meel kastoo aad joogtaan waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu